wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland oo ay weheliyeen wafdi ka socota waddanka Spain ayaa maanta socdaal ay ku yimaadeen magaalada Barbara, gaar ahaan buurta kumburaha taangiga biyaha ee dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Barbara, oo ay dhawaan wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanku ay ka heshay taariikho iyo raadad fac weyn oo ka soo jeeda ku dhawaad ilaa 5,000 oo sano, sida ay sheegeen khubaro ka socota waddanka Spain oo dhawaan baadhaysay buurtaasi oo ay ka dhisan yihiin qalcado kala duwan iyo dhismayaal ka soo jeeda taariikho hore. Waxaan halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey saraakiil ka socotay khubarada dalka Spain, waxaana ay sheegeen in ay goobtan ay isticmaali jireen qowmiyado kala duwan oo iyagu u kala dambeeyey. Waxaana sheegeen in ay taariikhda raadadka ku duugan buurtani ay ka soo jeedaan taariikh ilaa imika lagu qiyaaso 5,000 oo sano. Waxaana uu sheegay khabiirka u hadlayay khubaradan cilmi baarista ku sameynayay buurtaasi in ay ku howlanaayeen sidii ay u ogaan lahaayeen raadadka ka soo jeeda taariikhahaasi ee xaqiiqda. Waxaana ay sheegeen in warbixintani tahay ay hordhac, balse ay soo saari doonaan warbixinta rasmiga ah. Studying the history of Somaliland, it has a very important history. During the last 1,000 years, Somaliland was very much connected to the rest of the. Waxay sheegeen in ay buurtan ay ka mid tahay buuraha taariikhiga ee ku yaalla dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyagoo sheegay in halkaasi ay ka heleen qalabadii kala duwanaa sidii weelkii iyo dhismayaasha ay isticmaali jireen dadkii deganaa buurtaasi. Waxayna sheegeen in goobtan loo isticmaali jiray bakhaaro iyo suuqyo ay dadku ka adeegtaan waqtiyadii la deganaa. Agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay buurtan ay ka mid tahay buuraha ay dhawaan wasaaraddu heshay. Waxay sheegeen inay 5,000 oo sano ka weyn tahay godadka ku yaalla iyo agabka daadsan. Nasiib wanaag bay u tahay wasiirka inuu isagoo cusub uu ku ballaysimo goobahan oo kale oo cilmi baaris laga wado. Isagana sharaf bay u tahay. Waxaanu kasoo kacnay Hargeysa, waxaan u nimay inaanu halkan la aragno khubaradan. Waan ku qanacsanahay shaqada ka socota. Wasiirka ka hor waxa iyaguna halkaasi hadallo soo dhaweyna u soo jeediyey wasiirka, sidoo kalena sheegay in ay cilmi baaris ay ku samayn doonaan dhammaanba goobaha taariikhiga ah ee dalxiis iyo aansaarta qadiimka ee ku duugan gobolka Saaxil. Isuduwaha wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ee gobolka Saaxil, Cabdi Saleebaan Cali Cabdi Geed, iyo sidoo kale ku xigeenkiisa waxayna sheegeen sidii ay daaha uga rogi lahaayeen goobaha taariikhiga ah ee ay leedahay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, Khadar Haaji Yuusuf Cabdillaahi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay hadafkooda koowaad ay tahay sidii ay dalkan iyo dadkanba u bari lahaayeen taariikhda ay leeyihiin iyo goobaha muuseyamka amaba taariikhiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, isagoo sheegay inaanay buurtan qura ahayn balse dalka ay badan yihiin goobaha qarsooni, taasoo wasiirku ballan qaaday inay soo saari doonaan. Waxa ay sida ay noo sheegeen ay ahayd, iyaguna waa sharxi doonaan insha allah, goob suuq ah ama ayay ahayd ay nagu yidhaahdeen oo qaaradaha Eeshiya iyo Chinaha iyo maxaa hada meelo badan looga iman jiray, oo sidaa arki doontaan weelkoogii iyo alaabta iyo maacuunkii waxay ay isticmaali jireen oo burbursan goodkii ay wax ku xarayn jireen. In waxyaalo badan oo fara badan ayaad ku arkaysaa. Marka maanta waa hordhacii in baarista jawaabtiina insha allah iyaga ay noo keeni doona, si jawaabihii horeba inoogu keeneen oo meelihii ay sanadkii hore soo booqdeen jawaabtoodii oo dhammaystirana way noo keeneen. Tanna hordhici ayay noo sheegeen, inta dambena iyaga ayaa sheegi doona, iyagana sharxi doona. Waanan ku dadaalna wasaarad ahaan in wixii qarsoonaa dhan aanu soo saarno oo dadka taariikhdooda barno ayaa hadafkeedii koowaadna u noqon doona insha allah. Buurtani oo aanu booqanay goor ay cadceedu sii dhacayso ayaa waxaanu gaadhnay god ay ka samaysan yihiin qolal si qurux badan loo dhisay oo farshaxana oo ka soo jeeda taariikha fog. Waxaanu huluulnay godadka buurtu ay leedahay iyagu kala duwanaa oo qoriba qolku dhiibayay. Waxayna ahayd buur cajaa'iba oo si weyn kuu soo jiidanaysa. Xagga sare waxay ku lahayd meel uu naqasku ka baxo oo si weyn oo qurux badan loo xardhay. Waxayna ka mid tahay buuraha qarsoomaa ee ku yaalla magaalada Barbara. Buurtani waa buur aan magaalada ka fogeyn balse aanay dadku ka warqabin taariikhda ay buurtanu leedahay. Buurta waxaa ka dhisnaa albaabadii laga soo galaayay jaranjarooyin dadka loogu talagalay inay maraan, iyo qolal si nafisa loo sameeyey oo iyagana loogu bineeyey goobihii ay dadku ka neefsan lahaayeen marka la galo. Sidoo kale buurta waxaa ku yaalla istoodho kala duwan amaba bakhaaro wax lagu kaydiyo oo iyagana si cajaa'ib ah loo dhisay.
geesta kalena gudoomiye ku xigeenka gobolka saaxiil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu gudoonsiinayay ilaa 35 arday oo iyagu bartay xirfadaha gacanta ee sida dawaarka iyo layrka kuwaas oo muddo 8 bilood ah wax ka baranayay dugsiga hay'adda wadaniga ah ee GAFO ay gacanta ku hayso waxaana halkaas ugu horeen hadal ka soo jeediyay Ismaaciil Cabdullaahi Mushaax oo isagu ah gudoomiyaha hay'adda wadaniga ah ee GAFO waxaana uu sheegay in ay arday aad u tiro badan ay ka barteen xirfadda farsamada gacanta kuwa maanta qarin jabinta loo qaybteena ay qayb ka yihiin bilowgii bishii lixaad ee sanadkii na dhaafay ayaa waxaanu bilownay mashruucan furitaankiisa iyo ka howlgalkiisa sidii mashruucan loo qaban lahaa ugu dambeyntii bishii lixaad 15-keedii ayaa fursadan maanta ardayda ay ka qalin jabinaysaa aynu helay oo uu ka bilaabay iskuulka farsamada gacanta ee GAFO mashruucaas oo ah mashruuca la idhaahdo horumarinta cilmiga qaybtiisa labaad waxa uu koobsanayaa qaybo fara badan oo waxbarashada ka mid ah mashruuca waxaa maalgelinaya European Union-ka isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxiil ibraahim digaale maxamed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada cabdullaahi caateeye iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta maxamed axmed faraare ayaa iyaguna hadalla ay halkaasi ka soo jeediyeen si weyn u soo dhaweeyey ardaydan ka qarin jabisay xirfadaha farsamada gacanta iyagoo ardaydana ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka saaxiil maxamed axmed xaaji indhabala oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gobol ahaan ay mar walba dhiiri gelinayaan daayarta iyagu baranaya xirfadaha gacanta isagoo si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaatay barashada xirfadahaasi ay ardaydu barteen xirfadaha gacantu waxay ka mid yihiin xirfadaha ugu wanaagsan ee dadku ay ku shaqo tagaan waayo ardaygii isagoo dhinacna wax ka baranaya oo waxbarashadiisii qaadanaya ayuu dhinacna ka shaqo tagayaa waxaan halkaasi gabagabadii dalab iyo shahaadooyin lagu gudoonsiiyay ardaydaasi muddada wax ka soo baranayay hay'adda wadaniga ah ee GAFO mana aha markii ugu horeysay ee ay ka qalin jabiyaan arday iyagu bartay farsamada gacanta ee lagu shaqo tago taas oo kaalin weyn ka qaadanaysa hoos u dhigidda shaqo la'aanta ka jirta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud Televishinka Qaranka Soomaaliland Barbara